رئيسي الوزارة كوحيجينكا دالكا جرمالكا احنا وزيركا ريما ديبادة ودن كاسي ايا وحا وبوقشكو تغيي مغالة دا مقدشو كرونكا دياردها مغالة دا مقدشو ايا وحا كسو دوويي رئيسي الوزارة الدولة دا فدرالكا صوماليا حسن علي خيري وزيركا ريما ديبادة صوماليا يوسف غرا ديو مسوريين كاليو كاترسن لبادة اقل دولة دا صوماليا وزير كارمها دبده اي دولة جرمال كا سيجمال غابريال او سوغاري مغالة مقدشو مانتا اي وحا او كلما لقا تاي رئيس الوزارة حكومة دا صوماليا وزير كارمها دبده اي وفدي كالي وفديق او غامين اي وزير كارمها دبده اي دولة سي جرمال كا سيجمال غابريال اي وحا اي كلما غارة لقا تاي رئيس الوزارة صوماليا اذا نامركي او كلما كودا صورنا ما دا شجرا اي تسيو دا جرا اوقب وزير كارمها دبده اي دولة جرمال كا يوليبا رئيس الوزارة حكومة دا صوماليا او غورين وحا صحافة دا الله الله رئيس الوزارة وزارها حكومة دا صوماليا حسن علي خير كاو ومهد عليي دولة دا جرمالكا سمركان وحاو الشاقي ان وزير كارمها ديباد دا صوماليا ديبو سونو ليه حريركي بري كد حنجري صوماليا جرمالكا دولة دا جرمالكا سيدا اي صوماليا او غرب تاقنيت وحينا بلاو دين اي صوماليا غرب استاكتو شان مال موت كدب مالنتان حريتا غادان اي إلا حدنا وينا غرب تاقنايين hadda oo wadankeenu uu marayo meel aad u fursad wanaagsan inuu jirkooda arrimaha dibadda soo booqday isaga oo danaynaya inay wax nala qabtaan aad saan ugu mahadcelinaynaa waxaan rajaynaynaa jarmalku inay ahaan doonaan codkeenna European Union-ka waxa kale oon rajaynaynaa maadaama dalkeennu isbedelay sidii ay noola shaqayn jireen iyo siday noo caawin jireen inay isbedesho maadaama muhiimadeena dalka maanta ay tahay dib u dhis oo aanay ahayn keliya in dadka abaarta laga bixiyo laakiinse in dalka dib loo dhiso horumar la gaarsiiyo shacabka shaqooyin loo abuuro dowladda soomaaliyana loola shaqeeyo sidii dowlad ay leeyihiin shacabka soomaaliyeed oo dhan ayna ku kalsoon yihiin geesa kale wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka Sigmund Gabriel ayaa waxa uu sheegay in dowladda Jarmalka Soomaaliya ugu deeqday adduun lacageed oo gaaraya 70 milyan oo wax looga qabanayo xaaladaha abaaraha ka jira dalka Soomaaliya waxa uuna sheegay in dowladda Jarmalka ay Soomaaliya ka saacidi doonto dib u dhiska dowlad wanaaga Wir haben als Bundesrepublik Deutschland bislang knapp 70 Millionen Euro zur Verfügung gestellt. Wir sind bereit, das mindestens zu verdoppeln. So far, the Federal Republic has made available 30 million euros to the day, and we're ready to at least double that amount. 70 billion euros, and we are ready to at least double that amount. shirka jiraa'id ee maanta wada qabteen wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa dowladda Soomaaliya loogu deeqay 70 milyan oo dollar taa wax looga qaban doono abaaraha wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jarmalka ayaa geesta kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka taageeri doono dib u dhiska arrimaha siyaasadda iyo waliba dowlad wanaaga Cabdi Axmed Salugule Kalsan TV Muqdisho